وانت ايه كوكول در ريساتين اللي وريكتو مقالة عيري قابو اي حارونتا قبل كسناك حبي نمادي حالي يدو اي هالكاسي كسان ايين قلالاسي دمشو ايو داوع كينا اي مركي دنبين اي كفا كدين مقالة محو اي هاي هشيس كبربوري اي ديبو قصو نقدين مقالة عيري قابو باريق السناك كوسا قال بقول ايو كوب ايو ساقاشك وحقارة ديو او ديال كالدوان اي وحا اي قالا بحينا ايان ارقون نبت قليو مامولكا قبولكا ايو سيدو اوكالي تاليسك عيدا مدى اي هالكاسي كسوغان wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Ceeri Gaabo ayaa waxa ay sheegayaan in afar guuto oo kamid ah ciidanka militaryga ay la wareegeen sida oo kale la bandow lagu soo rogi doono wixii ka dambeeya lixda fiidnimo halkii ay ku dambeeyay gurmadyadii kala duwanaa ee Huwantu ay u soo dirtay habeenimadii xalay ahaa magaalada Ceeri Gaabo warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay xarunta gobolka awoweyaasha ee Ceeri Gaabo habeenimadii xalay ahaa waxa qalalaasi ka sameeyay qaybaha wanta kamida oo uu hore u sii sheegay sarkaalka ugu awooda badan Huwanta ee lagu magacaabo Cabdi Madobe kaasi oo sheegay mar aan fogeyn in muddo ah inay halkan sahan ku wadeen ayna tahay qorshahooda labaad maadaama ay ku guuleysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka soo inkastoo aanay sinnayn labadan magaalo marka loo eego deegaan ahaan iyo dad ahaan ba hase yeeshee iyadoo sidaa tahay qorshaha Huwanta magaalada Laascaanood xarunteedu tahay ayaa waqtigan waxa ay u muuqataa ismaqiiq iyo ismiidaamin qorshayaasha ay ka wadaan qaybo kamid ah gobolka Togdheer iyo sidoo oo kale qaybo kamid ah gobolka Sanaag waxana si weyn uga dartay guulama filaan ah oo ay ka gaareen ciidamada Soomaaliland 25kii bishii 8aad ee 2023 taasi oo keentay inay qorshahooda iyo hadafyadii ay lahaayeen si ballaariyaan sidoo oo kalena xisaabta ku darsadaan magaalada Ceeri Gaabo magaalada Burco iyo sidoo oo kale buuraleyda Surub la yiraahdo ee gobolka Sanaag dulkan oo dad hubaysani ay degan yihiin ayaana waxa ay doonayaan inay duulaan ku kala bixiyaan bilowga qorshahooda labaad ayaana waxa uu noqday magaalada Ceeri Gaabo iyo qaybo kamid ah gobolka Togdheer maalinimadii shalay ahayd ayaana dacar lagu leefsiiyay magaalada Qorilugu duleedkeeda halkaasi oo khasaare badani ka soo gaadhay dadka deegaanka oo u diyaarsanaa weerarada iyo sidoo oo kale duulaamada ay ku kala bixinayso Huwanta goobaha u qorsheysan ayaana waxa ay ka gaareen guul taariikhiya iska horimaadkaasi maalinimadii shalay ahayd ku dhex maray halka magaalada Ceeri Gaabo ayayna habeenimadii xalay ahaa qalalaasi kooban ka sameeyeen inkasta oo uu dhimasho iyo dhaawacba keenay waxana ay gudaha u galeen mid ka mid ah saldhigyada booliska ee magaalada ku yaala oo lagu magacaabo Daalo intaasi kadibna iska horimaad ayaa dhex maray ciidamada nabadgelyada ee gobolka Sanaag gutooyin militariya oo halkaasi ku sugnaa ayaan magaalada gudaha u soo gelin hase yeeshee subaxnimadii saaka ayay si rasmi ah ula wareegeen afar guuto oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland xubnihii qalalaasaha ka sii geystay ayaa iskaga fakaday magaalada habeenimadii xalay ahaydba afartan guuto laba kamid ah ayaa wax la geeyay bariga magaaladaasi maadaama oo laga shaki qabay in gurmado kala duwan ay Huwantu ka soo diri karto meelo kale hase yeeshee maadaama oo ay ku dheereeyaan faanka iyo wararka aan waxba ka jirin warbaahinta xuquuqal ayaa waxay soo ogaatay in aan ciidan ay u soo direen magaalada Ceeri Gaabo oo gurmadii aan jirin habeenimadii xalay oo xataa ay iskaga fakadeen xubnihii koobnaa ee lagu tijaabinayay magaalada Ceeri Gaabo sida qalalaasi looga sameyn karo odayaasha iyo waxgaradka bariga fog ee Sanaag ayaana subaxii hore ee saakaba ku kala bixiyay ergo nabadgelyo maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka militariga hogaaminaysa kuwaasi oo sheegay inuu yahay qaladkii saddexaad ee ay dhinacooda ka galaan heshiiskii ay ku soo degeen 1919kii magaalada Ceeri Gaabo kaasi oo ay ka mid ahaayeen qodobadiisa magaalada Ceeri Gaabo in aanay sheegan karin beelaha degaha bariga fog ee Sanaag iyo sidoo oo kale in aanay ka taagi karin calanka buluuga oo markaasi keligiis ahaa 1919kii maadaama uu dhulkan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliland xuduudkeedana gudaha ugu jiro sidoo oo kalena ay degan yihiin boqolkiiba 80 dadku qanacsan midnimada dhulahaaneed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland jiritaankeeda
magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaana ay degan tahay xaaladeeda nabadgelyo waxana lagu soo rogi doonaa bandow sida ay la wareediyo xuquuqaali noo xaqiijiyeen lixda fiidnimo marka la gaaro waxana la wareegay ciidamada militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo sugaya xasiloonida halkaasii wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan